بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ومركلة يو ايرو تي في يو برنامج كيني لما قعب حي دوني دا يارها او ايدسو تبين دونتو ايرو تي في مالي والبا او سنين اصان هرو بلانقادني ايدا مالي برنامج كا وحاينو داد دهين دونا وريا يلك عسي وجوغو استوريا هنا مقالة نيروبي ادالك كينيا مانتا وحا مرلوات برنامج كا برتكوا قبير سره محمد بره وجوغو عاسمة دومدة صوماليات مقالة مقدشة xiyaarta soo dhawayn ka dib barnaamijka waxaan ku soo wareejinayaa mudane ilkacsi oo joogo studio ahayna magaalada Nairobi. Ilkacsi soo dhawow. Allaah yaa dumasantay saxafi sare baara sare isla markaasina aan dhigi karo waa philosophy Soomaaliyeed Faisal Abrone. Allaah yaa dumasantay halkaan ayaan kaga mahadcelinayaa. Soo dhawow Maxamed, maanta waa weekend labaad oo si toos ah u baxay barnaamijka sportiga ee Aero TV. Ku soo dhawow. Allaah yaa dumasantay waa dhawow. magac bixinta Soomaaliga inay ku fiican yihiin in kala jeena ogaanno ayaan rabaa. Waxaa jira dhaqanka Soomaalida saad ogsahay Maxamedo, dadku waxay ahaan jireen xoolo dhaqato, waxay raacan jireen geela. Geela marka ay raacan jireen waxaa jirta in geel raacsada ama ninka geela raaca ee geel jiraha in loo yaqaano, magaca geel jira in loo yaqaano ninka. Balse reerka aan wiil lahayn ee gabdhaha u ciidimayaan oo gabdhaha ee micnaha xoolaha uu soo waraan ama ay u sameeyaan maxaa loo yaqaanaa ayaad isdhiileed gabadha geeljirt ama geela raacda ama lista magaceed la oran karaa waa la dhahaa Soomaaliga maxaa lagu yiraahdaa geelkaaso waad boo maasantahay su-aasha soo su-aal adag inkastoo aan dhaqanka aad isugu fiicneyn maskaxda hadaan ka tuujiyeene wiilka duu geeljirayahay dabcan aan kula kaftamay gabadhana dee geeljirad le waay waxay noqonaysaa inaa af Soomaaliga xoogaa markaas aan uu ku kala duwan yahay sfiiri af Soomaaliga wuxuu kala leeyahay lab iyo dhadigu kala leeyahay oo karto inay lab noqoto haddana gabadhii magaca lab ee qaadato macquul ma noqonaysa balse dadweynaha u deynaynaa iyo dhalinyarada iyo isla markaas inta ku roon magac bixinta ayaan u dhaafaynaa waa tahay haddaan u galno wiilkan waxaa jira ciyaaro aad u kulul sida caadiga liiga Premier League ee Ingiriiska ka bacdina liiga kale ayaa fiirin doona. Waxaan soo qabanaynaa ciyaartayna koowaad ee isla markaas ciyaartay aan dhigi karo way ugu isla markaasina way ugu qeyra badneyd ayadoo su'aal ay saarnay macal Arteta oo la dhihi karo kulankiisii saddexaad ma badin lahaa mise ma badin lahayd waa kulanka Man City iyo Arsenal balse waran ciyaartaas sidee ku sameysay sidaad u aragtay aragtida aad ka qaaday halkaas oo weeda waxaan shintahay macal Arteta mar walba under pressure saarnaa sidaas buu oran ku falanqeyn meeshaan ayadoo sidaa jirtaa haddana ciyaartoydu soo gatay inta badan maysan gelin saxdii uu bedelay shan gadaale fardax hal afur uu dheel kusoo galay asagoo iska ilaalinayo mo pressure inaan marka laga badiyo waxaa dhihi kartaa ninka muusoo tala gelin inuu meeshaan badis ugu maado wuxuu isdhahayay maadaama game hore jalsa leesh laga bidiyey kiksi hore laga sii bidiyey bal gamekan defeat iska ilaali tan next game sidaad wax u heshid maysan dhicin shan daqiiqo uu horeeyay hal janis ay cuneen Arsenal waana the only janis ay heleen the 90 minute daqiiqada todobaad waa laga dhaliyey daqiiqada 19aad waa loo labeeyey markaas meesha wax ka dhacay waa isku ogeyd wax dambas walaabash kale ma jirin hoos ay qaateen taageeri Arsenal ayaa waxay gaareen inay goolka maasi u dabaal degaan taasoo ceeb ku ah kooxda Arsenal marka Arsenal horta xaalad xun ay ku jirtaa xaaladaan oo kalena waxaa badanaa mar wax ka qabsataa laakiin conference-iga markuu kooxda ka dhumo waxa waa ciyaartu cusub iyo ciyaartu horey ma kala waa in ciyaartooda isku imaadaan maxaa la unit ay noqdaan oo macallinka ay caawiyaan markaanu kala macallinka aad u barasho ku saaran yahay qalad walba oo dhacana macallinka ay dushu kureysaa Arteta asaga qaadana wax meesha ka dhacay haddii ahaan falsafada uu bedelay haddii ahaan ciyaartooda uu asaga uu line-up-ka uu kala bedelay waxa aan ciyaarta waxaan ogeyn ciyaarahan shaka oo kale inuu red card qaatay ma la isdhihi karaa ciyaartooda laftirkooda
ان اود املح اما نيفت عياريان ان لغي ربي هيركي يدي مقار سيسنا اما تاو بركي كومو فيلنا مالس ديكرا حتى امركا لغتوغو قبرد يريد الوقوش الماما معانا ارتيتا انو هقامية تيم كان ومقال انوار اركينا فالعلين تتا قرياشا داتك مقا على عيارتودي اسو عيارتي فالنقياش اسبورتيكا لما انتود اسو راعين ان لجوغو حلوغو بحلها مركا مالس ديكرا حتى توبرك إيقاتان عيارتو ذا أرسنال وكوه سيا كوحاك لتوبرك إيقاتان مية ما لسديك أرسنال توبر إيقاتان توبرك كوحاك لإيقاتان إيقاتان وقدر الوصول سميان لكن مؤسعطو سيدي وعربين عيد أرسنال سيدي وعربين ومسعطو أرقار ويد على كوحنا سيدي إيروين وعويس ويد على ما علنك عيارتو ذا مركز وحاسو لحق لقلا قلاف وحاسو لحق لقلا قلاف يقفوا آمنوا وينا أنت ميت كانوا صفا wul dara ku dhacay sanbare dirimid kaano safa oo xishley bal amu kan dhaama amu kan dhaama oo leeyahay ma faan macallinka muhiimad uu weyn wax culayska meesha ka yaalo dhan ninka qaadanay waa macallin Arteta ciyaartoodana marka aad fiirisid performance ay sameeyaan xitaa hal laga badiye hal nin oo dhig deelaya marka aad fiirisid waxaan mid kan saddexda ilo gool tirni ee daan ingiriiska oo qaba waa waxa uu dheelaa oo nin dadaal uu wajahay inta kale marka aad fiirisid wax dheelaya ma taako oo isbaruun yahay kaysaako oo isbaruun yahay waa ciyaartan yasaga laakiin ciyaartoodu weeyna oo leaderka oo sidii en shaaka oo kale iyo Obama yani laga seediyo nimanka rabay step up inay sameeyaan oo ciyaartoodu ku daydaan marka fiirishimo dheelayaan bo sidii ramu dheelayaan marka waxba jiro inside anaga aan weeyna jiro ma faan wacha dhinac kale hadaan fiirino macallin Pep Guardiola oo had aragtay marka laga soo tago kulankii Tottenham ee uu ku horkufay kooxda Tottenham labadiisii kulan ugu dambeeyay lambar fiican ayuu ku badi golal aad u badan ciyaartoodiisii oo waliba ku yeelay sdhinkaro la dhabarta kooxday ahaayeen ayuu kaayda ayuu waliba shan gool ku badinay marka sideed u aragtaa philosophy-ga macal Pep Guardiola anaga aad u naqaano haddana ciyaarahan uu isku xijinayo oo badintooda uu continue-nay oo waliba ciyaarta kill the game irl oo sameeynaa xil hore inuu bacnaa oo natiijada ciyaartaba oo meel saarto oo sameeynaa macnaha Man City is still team to beat why. And so okay, last season of Kale, Man City mobile any delays. Well, Sanano, Mamariska Delay, Parantoris, Parosca Delay, Margisha Delay, and Aguero, Interbansis, Pompana. I think tomorrow, because Squarina or Lai Kuaha, Nemanka, Mikila, Niku Gulish, when Man City attacked the last season of Roa, Kagunduan. marka macallin Guardiola ma aha nin ku xisaabiyo front three kaliya wax ka soo maray as team oo ninka soo yaraa team ka darsa ma ka daawaneys baal qodobaad ninka dheela oo ee Jesus waa dheela oo loogu barta afurnu dheela qodob uu dheelay 17 Grealish dheelay dagaalkan waxa dheelay Ferran Torres oo Palace banana ma waxa soo dheelay taxdu caawinaya waana team fiican inay kubada marka laga qaato inta u dhaxaysa 17 sekin 20 sekin isku day inay Bruno soo ciistaan wuxuu maanaayaan wada nimul bo wax xilqaamaya xilqaam ee sameeyaan maasi ee ma isku halayaan ciyaartoy oo individual ninkana world class kana world class ma isku halayaan waxa maqnaa Bruno maqnaa Mares maqnaa Sterling oo saddex key players ka ayaan saddexda way maqayaan oo iska leey Mares gadaal ay keenay Sterling maan aan gadaal ay gadaal ay keenay hadana da Bruno si maqnaa ma loo dhutin world showdan marka Man City iimaan isku heystaan macna fiican ah wato still team to beat why oo title race ka five win Man City inkastoo still early oo yahay saddex game dheele haddana marka fiirisid back 5-0 ayadoo game ku wada laga bidii waxa qaar waxa sameeyay markii opening match laga badiyo game ka labaad foo iyo barage iyo tirq lagu badiyo waxa salaamayaan laakiin City ma sameeyeen 1-0 lagu badiyo Tottenham ayadoo ciyaar xun soo bandhigay ciyaar fiican soo bandhigay hal gool lagu badiyo dhimaan game ka labaad shan iyo ber game saddex shan iyo ber hadda ayadoo need u dhisan taa qaramada laada bal soo laabana haddana meeshii dhigsiyo dadka waxa aan ku wadi habeenka ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa ee kaliibsiga ciyaartay ama transfer marka waxaan ku wadiinaa waxay tahay bal ka waran sidii sanadkii hore ayuu miyo noobal aan ciyaari doona mise wuxuu aamini doonaa Jesus iyo Torres oo kale ni waa wakhtaa inuu sidii isku joogay wakhtaa sababtoo ah maasi waxa la xiriirnaa Harry Kane inay soo qaataan dalab ay ku gudbiyeen Tottenham oo ku adkaysay inuu joogay Harry Kane hadda uu cadeeyay inuu sanadkan qisan doono Pep Guardiola sidoo muujimaanadu ka hadlay taarin turnada wax lagu weydiiyay ciyaar wuxuu yiri
aniga ronaldo marabna camal ronaldo waa ciyaar ka weyn inuu manchester united premier league soo laabtana ku faraxsan dhah taas micneheedu ah inay city markaas diyaar weyn oo ciyaartoy hadda 36 jiro oo nin weyn lacag badan ka cunayo short time xalaa ciyaartoy waxaa loo kalgataa short time plan iyo long time plan hadda ronaldo waa iska short time plan laba sano saddex sano waxaas camal ku dheelaa marka guardiola kane oo prefer garanaya kane oo 28 years ama 27 jiro 5 season oo kale wuu ku xamaalan karaa waa nin premier league fansan waa nin ingiriis oo sanadka 30 gool kusii karo kane wuu waaye ronaldo ma hayo hadda noogu fiican oo hadda suuq la geynayo sanadka 30 gool ku dhalin karana uma leemaayo waxaa laga yaabaa haaland inuu jiro haaland borussia dortmund ma fasaxayaan sanadka ma fasaxayaan oo ciyaartoy hore horu gadeen maybe inaga season oo kale marka macquul inuu sanadkan ku dhameysto maban ahaantii sanadka hore u hayo waa tahay haddaan kasii socono kulankii labaad ee sabtiga ugu qiimaha badnaa wuxuu ahaa la wada sugayay dhammaan kulankii liverpool iyo chelsea ayadoo laga fiirinayay chelsea oo tijaabo u ahayd sax ah inay marto tijaabo saxa loo baahnaa lagu qameeyo liiga inay qaadi karto ama meel ka gaari karto iyo liverpool oo foomkii sanadkii hore ka dhumay inuu sidaaday tahay lagu kala ogaanay kulankaasi indhaha tv-da dhan iyo dadka sportiga ayaa ku jeeday maxaa la isdhigi karaa waan ka barannay kulankaas maxamedo waxaa la isdhihi karaa kulankaas waxaan ka barannay ilkaas aad umaadsan tahay su-aashu waa su-aal muhiima waxaa la isdhihi karaa liverpool ma tahay team sidii sanadkii hadda sanadkii ka horreeyey markay liiga aadaysay team u awood badan mise sanadkii hore xoogaa foomkooda hoos u dhacay inay gadaal u laabanaysa ma tahay kow chelsea oo macalinkaa sanadka hore half season imaaday oo seasonkii dhammaysan season cusub ma yahay title challenge aan kala qaado marka title challenge shan kooxood ama afar kooxood horta noqon karto laakiin one will be winner favorite hal iyo laba noqon karto ani liverpool favorite kama saaran in city favorite number one way tahay liverpool inay second tahay laakiin chelsea iyo united iyo tottenhamne waa teamka challenge ma aqaan inuu waqtigooda siiyo laakiin challengiga way ku jiraan shantoodaas haddaa usoo laabto liverpool markaa usoo laabto ciyaarta liverpool 90 daqiiqad daawaday kubaddooda kubad neef ku sugan oo ku dhisan oo yacni waxay isku dayayeen gameka inay badiyaan laakiin uma shaqeynin gunuuniyadooda inta badan chelsea haddii mar xirato amba gamekan waxaa bedelay rosia ninka qaataa bedele maybe qaybta labaad ciyaar nuuc kalan daawaleen haddii 10-11 against 11 hadii haleed ciyaar nuuc kalan daawaleen marka city chelsea oo rigoore laga dhigay oo rosan in la siiyey de gameka qaybta labaad waxay kusoo galaysaa hal iyo halkaana ku dhamaad liverpoolna jaanisiya sameysay inkastoo gudaha ay geli waayeen haddana iska banaankiisa dhuurka ka shweyeen porteria seef fiican uu sameeyey performanciga liverpool ee la timaaday dhibicdan oo anfield lagu qaatay waxba uma dhimayso haddii liverpool ay fit ku ahaadaan ciyaartooda sin aadaan i believe hore u soconaan liverpool welina way adagtaa liverpool dhinaca chelsea haddaan usoo laabto chelsea waa tiam ku dhisan falsifad saddex gadaale laba garbood laba dhexosaa'i saddex hore haddii ku xir leelaysa haddii kale wax yar haddii leelaysa horta waaba iska buusiinaysaa oo gool kowaadaa muhiima laba iyo saddex ba karan leh wax weyn markay leelaysane chelsea waxaa aragnaa ayadoo saddex gadaal leelayso waxa badan oo saddex gadaal leelayso waxaa aragnaa mar walba possessionka laga haysto chelsea wax badan possessionka laga mayso gamekaad in qaybta labaad maa qaybta hore xoogaa marka laga haysto waxay isku dayaysay jaanise badan inay abuurto jaanise badan waxay abuurtay wali xataa lukaku inuu bruni qabsaday oo kai hafad siiya kai hafad bruni qalday markaanta bruni ka qalday gool badan laba gool camal ay ku dhali karta oo contratak oo foran liverpool markay soo qaaday ka qaadaysa chelsea contratakgan 2017-18 oo koonta ugu qaaday ma ku qaadi doontaa waa su-aasha iltu eeli saddex gameed eeli badan ayaga dhan inaa fahmo laakiin chelsea waa fiican yihiin waa tahay kulankaasi waxaa jiray rigoore oo galay ciyaaryahan james oo galay oo islamarkaasi dood badan dhalisay macnaha sharciyan sportiga waxaan ognahay banooniga hadduu uu ku socdo goolka islamarkaasina ciyaartooga uu isoo horistaajiyo ama gacan ku taabto ama uu si un u taabto waa un waxaa loo xisaabaa inay tahay red card balse macalinka ayaa doodka keenaya asoo eedeynaya taylor oo ahaa garsoorihii ciyaartaasi islamarkaasina intuu tegay shaashada v a r-ka islamarkaasi wuxuu yihi si fiican umuu fiirin indhaha ayuu siiyey kadibna hore go-aan ka qaatay uu yiri balse slow motionka muu fiirin sawirka keliya ayuu arku yiri marka maadaama sharcigaas uu dood badan ka dhalatay maxaan ka baran karnaa maxaan barro niyadaasoo kaleeta dhalinyarada sportiga maaliyad looga qancin karaa usin karnaa inuu qalbacay ahaa
وما شفته سؤال مهم يلقى عصو بدنا ويد على هالط بنوي نوع عصو كل ويد على مدي هذا كله هذا مركز عضو حتى في آر جيتو قبل سنة كود في سنة كان ستة عليه في آر ستة على السنة ولد ميز شو مش غينين سنة كوا دورت أبيترا مو بسوي في رجيم سنة كلا بعدني إنه تقو سوي في رناي حدر تان عيارته وسوي في رجال مرسان وياي سويرهان وسوق قاطي مركو إيجار جيمس ريس جيمس إني قاعد تيسكود عليه ما كلا ولا بين غور ورك دي جالو روس ورك سي هل مد وجرتا وح والبو دعي ترى برونو ياس غدا اسو سعود دي غان كاغ دعد وارو سورت وا جول سكور نا بجون تي الله تاس هذا الملك اربي ترى ميدو سمي كره اجل سكو بد بادي كره انو ريغورو دي فيرو دو بول تاما برونو ان كا اجر كاي ورا انت سولاف كدي رو سمي مالي و سوو كره لكن سواش هذا تاغن او جلس تاغرا دو يان مخاني كاس غور لو سيو كره جاي مالي تاغر لفلو حدي لاين مخان ريغوراس لو ديغو باي وعد marka way dhacday kubada cagta way ka dhacday Brunigaas sidoo dhalal rabtaa oo qof taabta horna way u dhacday haddii ka dibna u dhici doonta inkastoo sharciyada FA ga mar walba sanad walba wax soo kordhaan een FIFA wax soo kordhiso laakiin sida saxda ah Brunigaas goosha u socday gacanteena kugu dhacday maybe inuu arbitra roosada ka qallayn kara macquul oo inuu rigoorada dhigo dhigi kara jaalo iyo wax sii kara sababtoo aniga gacanta kas u lama aaday marka sawirka uu fiirishido sidii goolkiiba amal uma seef gareeno way ku dhacday inuu iska daayo dad badan way qabaan hadda ka yahay kay ha falo kale oo ka hadlo wuxuu yiri arbitra wuxuu ahayd inuu rigoorada kaliya u dhigo roosada iska dhaaf laakiin de sharciiga marba haduu jiro waa ku raacsanaa waa tahay halka sadaa ugu gudubna kulankaas kale soo waxaa jirta ciyaar shalay ta galab dhacday oo kooxda Manchester United oo ognahay inay soo saxiixdeen ciyaaryahankoodii hore ee Cristiano Ronaldo dib u soo xusteen markaad fiirisid kooxda ay la ciyaarayeen isla markaasi hal dhibac wadatay ee kulamadooda ugu dambeeyay ayada laftirkeeda kulankii hal kulanna loo isgareysay hal kulanna Brighton soo heshay ee Wolves maxaa laga baran karaa kulankaasi ciyaartii dhex martay Manchester iyo Wolves on again sida ay u ciyaareen ilkaas oo ma aysan tahay Wolves ee laba game soo dhaysh labada waa laga bediyay hal iyo hal iyo oo bediyay ee Leicester iyo Tottenham waxa ay amsan gool lama yeesan dhalin aan ayadu aan pressure maal cusub hayo oo laba game laga soo gadiyay United hore maad gurigeeda Wolves badana waa iska taqaana waxa waa weenka badana waa ku adkaysaa laakiin game kishal aan daawanay horta game adag waha Unitedna waxba meesha kuma laheen inkastoo qayb dambe wax yar Bruno heysatay laakiin uma ekeen ku gool dhalin karto Wolves daniska diiday laba gool oo sax ay qunaan mid oo wan bisaaki badbaadiyay midna laba seef oo buutiri badbaadiyay marka qaarna way iska dhacdaa kulan adoon anaha muuqanna badi kartina balse waxyaabaha markino saddexda dhibcood muhiimka u tahay taa soo laabta Manchester United Ronaldo ay la soo siixatay waa good sign waay oo afaaya laba sano waa ayaa ku world class oo 30 gool ka badan dhalin karo laakiin su'aasha meesha taala waxay tahay ciyaartoyda world class ka ah ma koox isku aadisan oo title contender oo lii qaadi karto amba banooni macquula dheeli karta ma tahay ciyaarta shala markaa daawad calaamad su'aal ka ku raasay Manchester United wax badan ka qaldan tay ma hayso fariid tay ma aha ma tiis bano iska waa nin dig macnaa daa isku noqdo maktumay inuu saayay inuu aid yahay ma kala ka saayay macallinka hal falsafad uu ku dhigan yahay 4-2-3 hal uu ku dhigan yahay waa meeshaas oo Bruno Fernandes oo boos u raadinayo oo nambarka yeesha falsafadaas haddii ku shaqey weeso oo laba sigis aad dheelaysa ku shaqey wees ma aha inaad ku xeer maro laba sigis dheesh 4-3-3 aad dheeli kartaa 4-4-2 aad dheeli kartaa Bruno Fernandes dhaxda soo gali kartaa hadaari ku qulan kartaa dadku kala jaan si kartaa fanna biga jaan si kartaa lingada jaan si kartaa maata jaan si kartaa muusan sameeyin waxaan ka mid kala ka maqan een raacashada Bruniga Manchester United oo kaliya ta Bruni marka laga qabto nac gooshay ordaan jaanisa ku xaqal weelaysa marka waxa laga rabaa in Bruniga marka laga qaato aqalada baaska ama qofka uu dhex laga dafo isla meesheed inaa ku raacatid oo Bruni isla markaas uu xishtid ciyaartoodu iyo wali still forward joogan ma sameeyaan gadaal ay u soo digayaan waa lagu soo weeraa jaanis lagu helaa waxyaabahaas waxyaabaha qalka keenaa waa ulgaan shursha inuu qalka barnaa inkala ma qaan 3 sano meel jooga wulin waa ka barlaaya qalkaas asaan iga macalin iskuul aanay wala solshaan ka macalin sanaa ku dhimaay laakiin qalkaas waa war maya oo muhiim banooniga gudhiisa ku jirana waa macalin oo asaga wax walba ugu qatarsan ninka banaanka ka joogana maskaxdiye indhaha macalinka
وحول بوالا وذاك إن بدنا بنان كلا قصة ضالية أيام الرنة قصة أنت جدعنا معناه صورة كلا هني مارك واحد كوي دينا وحيت محمد وأديق أدق ما هتصن سؤال شكلي أن كوها يوزايد كوي دينا وحيت كوحدة تشتهم هل يتعيد أنا هل يبرأ يكون بديش سد أحد ذي كل أدمي من هل يبرأ يكون صبريان سقال اللي بعيه هو جانكو كوهايا أيقا وليبا هل كاسي فوم في عن كفرية بلس ليك ليك مركا أتقاضي سو وغيرام وإنا هستا لابد قرب أو دالين كرا مشان يتبن قول أفكه أو لابد تنقول دالين كرا إلا يتبن قول دالين كرا دفاع عاقا أفرت الدنب إيه وليبا مركا وغيراتو نندح أو أساقنا تبن قول لابد تبن قول إلا شان يتبن قول كو دالين كرا مركاس أهل دي كرا كوحدة ليك ويكو بيسان كرتا بلس سيدا أعرفتا لهل يأبر كان نتيجة دا هذا ما زلت ألقى صوت أنا مسك حق استحقي مديش من هل يبرق قبل شيء لابا كم إذا واسد بيس ريكي وسون دليل جاي لعل جيم كان جيم كوري ريورد ولي أوبن بلي ما ون نيل مرك جيم كان كوبيس جيم كان ون كوبيس جيم بس تحت قول كيا وين نيل نيل كده معنا مرك توتنهام معلن كهاي ورس أول هلاي أسبوع هراء معلن كهاي توتنهام ومعلن فلسفة دي سوكل سنتين دفاع فلسفة دي هذا مرك في رشيد فرمسويش كوكتو قلعا توتنام أفر سدح سدح وكتو قلعا هذا مركع عيارتو داوت أفر سدح سدح مريليز مو كونتر اتاكن سايد ديلو يعني وابلين بيو قلعي بروني دومن اسمه بروني مايستان سدح جيمي ديلين فرمسويش في عين الجوين وفي عين لكن ولي كو تستميل إنك استوى ستي الليلين هدين ولي وحبادن باكا غلدن وحاوان كرنا ما لك الجيم قول لغل هورو مرو رياكشن كي سمعين آيان ومهم إن لأوغادو مركز كدبوا لي كرا فلان أدي هلغ هورو من كبه ha digo laga dhali kan baaga samayn kara hadii laga dhalna clean sheet samayna wali kara hada inkastoo first half goal oo free kick aad dhalisay second half goal ku waga dhali waayay tan iyo saddexda dhibac qaadatay next game 1 nil 2 nil alu garsi how will you react sida u jawaabi doonta ta comeback 3 2 ugu badin karta macnaha hada inkastoo wili rookie ah harry kane oo san wili safiican usoo muuqanin walaan aragno wax xigo what su'aal kale taataa lo halayso horyaalka liigwanka ee Faransiiska ama aan dhahay dalka Faransa waxaa ciyaar la wada sugayay ayaa ka dhacday oo ahayd laacibkii kubadda cagta ee Lionel Messi ayaa kulankiisa ugu horeeyay sabta halayso inkastoo beddel ku soo galay Paris ciyaartaas waxaa la leeyahay su'aal ayaa ka taagan banooniga aan rag dhaxda ka dhiibi kara ama dhaxda ka dhiibi kara bilow gadaal ayaa banooniga bilaabashadiisa ama isku dhufsashada kuwaad ee baska ina meesha ugu hooseysa ka soo bilaabanay ee maynsa sameynin ayaa la leeyahay aan ciyaartaasi lama ebereyno ku dhamaatay balse maxaa kaaga muuqda Paris sanadkan maxay tahay Paris ee kaaso Paris sanadkan way adag tahay koox walba oo leenal miis ku soo darsatay anada quality ku soo darsatay taa shaki ma tahay miis walba ku soo darsatay wax kale ku soo darsatay horta league 1 league france league 1 waxa waa ee miis soo dirsada qofka ku soo dirsada always waxa waa mar walba qaar last season misal aya qaaday waa iska dominance ila mar walba qaata ee PSG xalay miis beddel ku soo galay 16 daqiiqo aad la garoon kulan uu qaay wax badan muusan sameen inkastoo game kiisu goor ay hadana meesha waxa arkay waxa iga muuqatay meesha in asalka league 1 loo raacay in yarta markeed ma sawir la galay PSG way fiican ku badood aad iyo aad hadii la soo weerno counter attack dheelay markay Bruno wataan Bruno isku xir fiican waa wataan oo saddexda af koray wili isku xir fiican saddexda af koray ka jiro laakiin ma hubo saddexda dhaxda inuu af xirkaas ku jiro oo mar hareere dhilsiyan mar Idris oo geey iyo waxa dheelo Ferrati ma aha niman oo kubada la ordi karo jiidi karo maatan baastam karma way taakal gareenaya ninka agtu taaganay ay u baasayaan laakiin wili still saddex game aan leeyay Champions League aan ku qiimeyn doona game kuma sidi PSG ene sanadkan dangerous style james li qaadi karto in kale insha Allah bisagaarad afritoonke anaga on ka faloonin liiga kale soo balse hal su'aal aan ku weydiinayaa oo aad muhiim u ah suuqa waxa ka dhacay wadare aad u weyn sanadkan xidiga Messi oo ka tiga kooxda Barcelona tagay kooxda PSG Juventus oo ka soo tagay Cristiano Ronaldo asoo yimid Manchester United bal waxaad iga warantaa yuu fashil ku iman kara labadaas ciyaartay mise la isdhihi kara fashil ayaa soo wajihi karo waayadooda ciyaarood gabagabadoodii la joogaa waxaan ogaa ciyaaryahan kasta
ودنيد الصومر سكستو كعسين يا مالمو وحاجر وكبدا عكت وكلا الله ما يوكتغا مركا السنة كان يا لسنه كرا فشل وكوي ما كرا الكاسو اسواد اد مهم وعلك من لقيت جوابه انك ستو رونالدو ميزي رايفري سكود اما ويود عيار هذا مصاب بالعوين لابوكم تضبطي الى عادة والموسيقى مساحة وسارين كان دول بسنة كدن بي بومسي قوضة هاي وقلاي رونالدو حليدة دن بي صدن قد دادة صدن كمركو قلاي صدن يناس مركو قلاي قابياريه تلويه غانو قرب كنو كسبح عرور بناك وقفو بدلي انت قوض عادة قوض بدلي سو مرور بوك حساب مديمية تسبلوني بناك لايت كان فروس يوريبون كبنو بكير صوت بوكالي مرمور وادع على بوسك بناك سنو قفور لكن مبط ريكي جيدا حتى لوي قناع تواياه مدليو لكن أبتلو اللي مورو برناردو من شك جيل كرما قدن قول يا بفوق سينا يعني وقارنا يوفنتوس بروني يديلس لاس 3 سيسن وميش بيوغي سنة بول بودل ناي يكون جولس أو ليج أو تالين سيراو ديك طب سكور وقادة مركلس قدر أفريج سنة بول بو ليج 27 جولس أحد نوت باد بو تيتسيكي سيول تصدن لحجير لاتي طب قول لناي محمد تركي لواتي شنجير كالاقلاي يعني. هذا أصول لابنو إماتنا كمانشستر يمالي يفشل كوي ماكرا كده أقولنا يرتا إن عالم كوي هاي إنه نالد كبيرة مانشست هذا مانشست كبير لها لابد السنة ولا في جسم السيد وهلا يقولوا ده لها ومانشست في مرة بروني هي ستو جانس أبور كتلا يونايتد مو ملينا هنا سيد جانس أبور كتلا لكن ستيل سيد يوفنتوس ورفنا ورفنا يا وبروني ما حلو ده اللي باسو دي في كونتراتاكو هاي وهو هلا يا لكن مركل اسكو فيريو اسي ميزي لسكو بردغو اسي ميزي مركل اسكو بردغو ميزي وانين بلاي ميكر اه و تيم بلاي اه و هادو بنونيغا اسيست السمي هادو للي آنك لجعلين تاسي تاني ستيل بوكس كبنانكي سفري كيكيو عكتي دومنا دي كدليو ولي ماان عركي لك ميزي و ماليد كالحيرن و سيدي بارشلون او ديلاي و دكت اسكو فان سنين اسكو فان سنان ميبي نايما واسل لين حق اسكو فان سنان افوري انا انت اسكو فان سنان معقول جوري ألبا ومجو ماشان ما كان بي اس جي تريفي عن موضه كونغر اسكو تا او وما لما سيدي جوري البينس كتما بوسي برون لسو ديجي لكن لبداس ان لبنا شك جل كرت ما بفو مسيد ان هو سو مالو لكن سيدي سنادي هور اهاين ميزي او كخليس بدشو بي اس جي اماده او برشلونه انتاي لايف كي سو جو هاد بي اس جي اماده طبعا هو اسك بدلايان رونالدو هو اسك بدلايان لكن لبنا دو كدعي كار لبدو ما واتاي هذا يا كو فهمي بلسه ما نسيت كره لبده وحلا سوقتي عند قال الله قسمه. شو اللي وابسك عداي وابسك عداي لبده إنه غلوبال سوبر ستار واي تعالوا جدود فلان لو جدنا يا واحد والبو هي شبه خساره كم جد وإذا هادو فري كوي ما هادو هادو العك أكين تي مر والبو نحن دي سي إيو إسبونس شيب كيس حيسين كيسا هواي العك صعب هواي لبده سنة وخسارة ما وحول بنو كسو كرينين كرينك إلما يريسك وحول جوانو كله. waawin doonaano tan samaysan samay waxa uu sheegi doonaa experience waa laga dhaxl doonaa waatay hada liga ingiriiska waxa ogsoonahay ciyaarahanka west ham dhulay antonini inuu golasho gaamnay afar gol ko gaamnay west ham aftirkeeda wacdara kale ay la soo baxday kooxda leicester oo ognahay sida koox adag u tahay ay afar u dhiibeen crystal palace ee kulankooda ugu dambeeyay hada ay draw la galay maxaa la sidii kara sanadkan wacdaraha liga ingiriiska ma noqon kara liga ليش كل الجنيه؟ مثلاً ليك هذا نوعه نقدونه ما سيتلعب. ما عذر مرة وحير يسواسك جيران وعذر سمايو سبريس باكج يسك سمايو. and West Ham last season وكله the first two games على بديه then recovery well سمايان وكانوا عيارين وسوكا. واللي بحطه وحلو سألنا هاي top four يعني مادن. ولو وايد تم بلف بولا يبوش كحوكت. and صفي عنا وفي عناين حتى سيزي كان وكو في لاودن حلو وكو في لاودن ستيل سبريس باكج إليهين I don't think إن اللي قادة دونا لكن top 6 top 8 ويكا غيب غلايان لا شكا عيدا إيه لستر إيو واتي ممكا وولفيس سدح جيما درقب بذي ويلي فجان كلا إينا إيغن سو لاودن دونا وكو حاحو وكان كمين دون دونا سوفتو أمركا بفومن سيقو دو فيريسي قول كليا كديمون كو حوحل بإنت عيارتو عيارهان ودفاعو دو فيريان هل يبر بسال وقبلنا آيغن وكو دو جوغان بريمير ليج جنة مر والبو والليج أو لسكو أتكيو إنك شتو سيتي لاس سيزن اللي بعبنا قاضي سيسكو الكوري ليفربول اللي بعبنا قاضي لكن كي كسيو ريت 2019 2020 وكله أو سيتي قاضي سوكله
final day of the season lagu kala baxay san premier league ka baran i hope this season inuu sidaas ahaan doono game ugu dambe ama saddex game ugu dambe lagu kala bixi inta halka wax la carleed sidaas aan maasibta ana policy ka jira leedahay xogaa inay kooxaha kormaran lama ogola macnaha si meesha loo macaaneeyo sidaas aad taagan tahay dabcan la filaa may xataa dabcan taageerada taageerahaan xataa asafaanis way jecel yihiin inuu hoos laisku imaado kooxdii weekan lagu qabto dan week dambe lagu meesha drama ka bilaabato laakiin haddii oo halka hogaanka iskala tagta dee xamaasad ma lahaan doono oo waa la isku ogyahay inaa kooxda liigi qaado iyadoo 10 game 5 game wax ka dhiman taha lau saadaalna laakiin haddii madax la iskula jiro kale fanas walba waxaa waaye markaasay daawasho badnaanaya horyaalka maalin walba wuxuu leeyay kooxdii way badanay hogaankii qabanay tan markay badastan kale ka doobdanaya tan markii la qabtan kale ka doob taasaa waa xamaasad badanba oo league walba xataa xataa kan ingiriis kilima xataa ina league oo adduunka laga ciyaarano sa saada fiicnaa lahayd inta sidii bayern munich oo kale smarob iska qaadas oo kale juve oo kale ma fiican inuu kooxaha ka league ay qaadaan xamaasad premier league oo kale si kastoo situ awood badan tahay haddii 2 sano qaado sanadka 3 waa laga qaadaa ambe hal hadii qaadka kale waa laga qaadaa premier league waa more competitive league waaye laakiin liigan kale oo italian sera oo kale ma jiri jirin waayaan dambe waay hore waa la kala qaadi laakiin waayaan dambe juventus aa dhowr sano isku xigta qaada liiga marka saas dhacdo ma fiican aad iyo aad ayaan kugu mahad maxamed barre oo jooga caasimada dalka hooyo ee muqdisho islamarkaasina aan falanqeeyay qabiil isborti oo islamarkaasi ku sugan magaalada caasisho dad badan ayaa waxayna soo weydiinayaan seera aagii lagliyihii iyo bundesligihii mee balse waa niisoo wadnaa anaga saacadda koobeena insha allah barnaamijteena dambe isniinta xasaa qeyb ayaad ka noqon doontaan anagoo halkan niiga soo deyn doono codadkiina telefoonada nii furi doona insha allah balse kulankeenii labaadna ayaan kusoo koobaya adigo ah maxaan barrayo adeeni ku salaamay maxamed iyo facebook.